السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا لانتين بخيار تاودا نغلا سعوتاي نبادا ديجيستيان مركلا هسم قلابون كسو دواد قصة ديني هال قنيها قرتما قصة دواحا قريه وابوان عبد الرساق بيه وحان إذا لسعود سينساني وياسمين أحمد موسى إدقيسي هابون وحاين ومريسي هاليقو يسديه مركان قريقي يبايلك قادي يسدو يسكو دفاع قريقي يبايلك يبوان وايي أرتا إذا مركيان دوريه وحان أركي جنبي لسن وين له وصوها العسنة una hamoon qabadiigeyga iyo dhaawac tirkeyga hadaan dib fiiriyo waxaan arkay jabadii oo dib u baxday oo meel dambe oo qaybtooda ay sii socdaan ilaahay mooyee haniga iyo gaalada wax noo dhixiya ma jirto inaan dhagaxyo ku tuuro mooyee wax kaloo na wada ma jirto saa waxaan arkay meel yar dhinacayga ah oo iga dambeysay qorigeygii oo wiil si wato waan u dhawaaqay waxaan idhi wariya wariya horii soo cil qoriga saaxiibkay xasan dheeraha ayaa dhawaaqaygii maqlay durba markaas uu arkay hanna waa arkay war xasan oo dhaawac ayaan ahay baliima wayaan ku yidhi markaas uu sababaad qabal muddo uu dushayga ka dhacay saan ku yidhi waraar ma inaga tagan waa sidee hanugu ma fahmine markaas uu igu yiri wallaahi baan laga tagaynina calal dugeelkayga daa sheekada ayaa kala fogeynaysay gaaladii oo isla ninkan dhaawaca maanta u dhameeyay ayuu asagay soo badbaadiyay waa uuna u saaxday markaas uu daayay markii ay fadhiisatay ayuu intuu qorigeygii degta sudhay ayuu anigiina ila soo booday meeshuna waxay ahayd meel wada tiina xogaa marka uu sii waday keligiina waha waxa uu gadaal iga gaadhsiiyey qolo jabhada ay ka mid yihiin shariif uweys iyo cumar dheen kuwiina dib ayuu ugu noqday xasan dheeraha ayaa yiri gaalada ayaan ku noqonay qaada wiilka markaasaan idhi una xasan oo ha iga tegin aduu iqaad ilaan nafnin u roonraacdaye ilaan markii dagaal la gelayo waa la kala firdhaa isla meeshiibay noogu yimaadeen qolyo wata qoriga b k mka loo yaqaano ama grinof kalbasaad u taqaanaane qolyaha waxaa ka mid ahaa allah u naxariistay cabdullaah bisle maxamed haylaaq cumar bidees allah u naxariistay bkm laha ayuu ahaa oo isagaa qoriga weyn waday markaasay afar igu duldhaarteen hayagoo nool inayna cadow gacanta igu dhigeen ama ayna ii soo dhowaanayn waxayna igu dhaheen tamaan oo niyadda geli annagoo nool inayna gaala agtaada soo marin haddaan dhammaantanoh wada dhimanana waa yeelkadaa cumar bidees oo ahaa naftuurihii ridayay qoriga silsiladda jiita ayaa yidhi horta gaalka wiilka dhaawacay ee grinofka haysta igu dhowraa markaasuu intuu ku qabtay bushan feedhaha kaga xareeyey cajiib cajiib markaasaan aragnay buug xun oo uu gaalku jeebada ku watay oo laydhe xabaddu ay la kala tagtay oo hawada la ciyaarayaa naarta allaha ku fogeeye gaalkii laxaadkayga dhantaalay ee iga dhigay curyaan fadhiya waa uu ku daayey oo waa uu baktiyey waxaana iga haray allaa u naxariistee naftuure cumar bigays waxoogaa aan sii badanay hayay xabaddii sii socotay markii ay fadhiisatay hayay wiilashii ay soo qaadeen mar kale ayay haddana xagga hore naga sii xidhatay hareerahana waa ay nagaga timiday xagga dambena waa ay naga soo gaadheen hala balaayo ilaahow gaaladan maxaa waalaya iyaduna ragmatay oo baktigeeduma yaraah annaguna rafaadnaya ma iska hadhay dhan kasta markii ay nagaga timiday ayaa laysku seexday waana laysku daadiyey muddo markii ay socotay xabaddu ayaa aniga buur dheer oo meeshana korkeeda lay saaray waxaa igu daran wiilashii ay wadaa markii ay xabaddu dhinaca kasta ay ka soo dhacday deetana intay meeli dhigeen ay kala jeedsadeen anigii oon kici karayn oo inda wax dhabruuna noqday meel igaga beegan jaha waa beri waxaa si adag uga dagaalamaya qolyo ay ku jiraan aadan dhega weyne rabbi naxariista jannaha ka waraabiya iyo dakhare guray allaa u naxariis ugu dambeyn waa ay ka reeyeen oo mujaahidiintu alle waa u guulayey durba waa ay la kaceen qaybna waa ay laayeen qoryana waa ay furteen jahadaasna waa ay noo baneeyeen hadda soo garan maysid gaaladii xagga dambe naga soo gaadhaysayna rag uu ka mid yahay naftuhura maxamed cali hubeeye goobe allah u naxariistay oo ah qolyihii uu cumar bigays qoriga u waday ayaaba uga dhaartaba in ay soo dhaafaan qiyaastii meel dhawaaq jirtaa shan saac iyo badh ayay xabaddu nagu socotaa markan waxay dhaawac uli soo gaadhay naftuhurihii la dhihi jiray hilka case macalin geele waana nala soo qaaday meel dhexda ah markaannu marayno ayaannu haddana soo dhex qaadnay gaalo kale oon ahayn matiyaannu isaysanay oo xaggan iyo boora leh ka soo wareegtay oo meesha iyo subadii soo martayba cajiib tani waa ay naga waa ay noo banaysan waana ilaahay amarkii meel baa nala dhigay deetana biyo ayaa nalagu rusheeyey xaggan iyo togii weli xabaddu waa ay ka socotaa oo weli qoladii dakhare guray xabaddii kama istaagin saaxiibkii xasan dheerena qolada ayna weli xabaddu ka istaagin ayuu ku jiraa saaxiibkii xasan dheereh markan xaaladdu waa ay ku cakirantay waxa uuna la wareegay qorigii b k m ka ah ama grinofka ahaa isagoo b k m kii ku dagaalamaya ayay faraha goysay markay farihii goysay baa laga qaaday qorigii weynaa waxaana
loo dhibay qorigiisii oo ay wax rasaas ah ku jirto lix bil oo kaliya. Ugu dambeyn saaxiibkii xasan dheere iyo jabhadii waa la kala dhexgalay oo cadowgii ayaa kala dalfiyey. Xasan dheerena waa uu dawaaqay oo socod kuma jiro. Meel xidhaha ayuu galay halka ayuuna iska fadhiistay, meel nagnagigana ayuu isku qariyey. Hareeraha ayay ka mareen waa ay raadiyeen, laakiin Ilaahay waa uu ka indhasaabo oo kumayna guulaysanin inay arkaan naftii u reexa xasan dheere. Qoladii dakhare guray ee Allah uu naxariisto uu ku jiray waxa ay xabaddu ka istaagtay shan saac iyo bar maalinnimo, waxayna si toos ah u dagaalamayeen toddoba saac iyo bar. Abaaraduurkii markii ay tahay ayaa meel la isugu yimid ee qaybo ka mid a jabhaddii, meesha ayaana shaah lagu karsaday. Casarkii markii ay tahay ayaana laga carraabiyey, markay maqribka maraysayna meel ayaana la dhigay. Waxaana naf baxay xilligaas Allaha u naxariisteen nafti hure ilka casi macalin gele oo qaybtanada ku cusbaa oo waqtigaa un xaruntanada lagu soo bedelay. Aniguna intaas si xaddaaf ah u dhiigbaxay ayaan marba kooma gelayaa oo waan doorsoomay, haddana waa aan soo yar miyirsaday. Anoo markaa un koomadii ka soo noqday ayaan maqlay naftood hureyaashii oo isweydiinayo oo isku leh nafti hurey miyuu naf baxay, innaa lillaah oo innaa ilaahi raajicuun. Markaa naftood hureyaasha hadalkoodii maqlay ayaan ku yidhi Allah u naxariistay nafti hure cabdullaahi bisle oo madaxay hay nafti hurey miyuu naf baxay, isagoo aniga moraalkayga dhowraya ayuu igu yiri humaya walaal. Waa tahay dhegaystayaal, intaas waxaan ku soo afmeeraynaa waa qisadeenna halganiyaha gardaamo, waxaana qisadeenna halganiyaha gardaamo idinla socodsiinaysa anigoo Yaasmiin Axmed Muuse, aniga iyo bahda dayax weerar midiyaba waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo qaybaha kale ee